kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaalidiinba meel kastoo aad joogtaan halkani waa marqaati tv ku soo dhawaada barnaamijka falanqaynta xogta caalamka 12ka bisha 10aad sanadka 2022 daawadayaal barnaamijkeena si gaar ah waxaan ugu eegi doonaa haddii allah awood leh uraali ka noqdo dagaalada dhowrka jiha ka soconaya ee waddanka ethiopia eritrea oo la sheegayo dagaalka in ay goor dhow ku soo biirtay xaaladda oo isbedeshay duqeymo culus oo soconaya iyo khasaaro badan oo lasoo sheegayo barnaamijkeena inta badan ee dagaaladan ayaanu ku falanqayn doonaa ee mar kale daawadeel soo dhawaada waa hagaag daawadeel inta aynu barnaamijkeena guda gelin waxaan idinku wargelinaynaa in aynu soo kordhinay channel kale oo aynu uga hadlayno oo keliya wararka gudaha soomaaliya oo aynu ku falanqaynayno siyaasadihii ugu dambeeyey ee soomaaliya waxaana channelkaasi ugu magac darnay fagaaraha media haddaba haddii aad ka mid tahay saaxiibadeenna weliba sida gaarka u danaynaya wararka arrimaha gudaha waxaan kaa codsanaynaa channelkan in aad booqato oo aad subscribe inoo saarto sidoo kalena aad la socoto wararkiisa linkiga channelkana waxaynu soo dhigaynaa qaybta hoose ee commentiga ama waxaynu ka dhigaynaa commentiga ugu horeeya mahadsanidiin barnaamijkeenna ayaynu gudagelinaa dagaal aad u qaraar oo u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka ethoobiya islamarkaana garabsanaya kuwa dowlad deegaanada amxaarada iyo canfarta iyo t b l f oo dhinaca ayaa ka soconaya aagag badan oo ka tirsan waqooyiga waddanka ethoobiya dagaalkan oo ah mid saf ballaaran ah oo ay soo qaaday dowladda federaalka ethoobiya wararkii ugu dambeeyey dagaalada waxa ay sheegayaan in dagaalka oo ka bilowday markii hore jihooyinka amxaarada uu ku sii fidayo jihooyin kale oo horle iyada oo aag walba oo hore la isugu horfadhiyeyna lagu soo waramayo in maanta ay si rasmi ah uga dhaqaaqeen ciidanka militariga dowladda ethoobiya sidoo kalena diyaaradaha dagaalka iyo kuwa daroniska ahba waxa ay iyaguna fulinayaan duqeymo aad u culus oo ay la beegsanayaan goobaha ay ku sugan yihiin t b l f mucaaradka tigre ee waddanka ethoobiya waxa ay shaaca ka qaadayaan in ciidamada militariga dowladda ethoobiya ay soo qaadeen weeraro jiho walba leh oo uu ka mid yahay dhanka gobolka amxaara xafiiska ra-iisul wasaare abi axmed ilaa iyo hadda weli kama aanu hadal howlgalkan bilowday laakiinse horey waxa uu u sheegay in dowladda waajib uu ka saaran yahay inay shacabka ka badbaadiso jabhadda t b l f qoraal ka soo baxay t b l f waxaa lagu yidhi weerarka uu abi axmed ku hanjabay in uu dib ugu qabsanayo tigreega si rasmi ah ayuu u bilowday subaxii 11 Oktoobar militariga ethoobiya oo taageero ka helaya ciidamada amxaarada ayaa bilaabay weerar culus oo isku xiran oo jiho walba ah ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka ka soo baxay t b l f qoraalka oo sii socda waxaa kaloo lagu yidhi kasokow 100,000 oo maleeshiya ah ciidamadan xasuuqa damacsan waxaa taageeraya taangiyo diyaarado dagaal iyo kuwa daroon ah taas oo aan shaki gelinayn damacooda ah gumaadka dowladda abi axmed waxay carabka ku adkaysay iyadoo in howlgalka militari ee waqooyiga lagu beegsanayo t b l f oo ay si rasmi ah ugu calaameen si urur argagixiso ah katejo reedha afhayeenka t b l f waxa uu sheegay inkasta oo uu jiro weerarkan cusub haddana waxa uu leeyahay ciidamadeennu ee difaac adag ayay samaysteen oo waxay iska caabinayaan ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa ay garabsanayaan reedha waxa uu yidhi annagu si walba oo loo soo qaado howlgal ama guluf colaadeed manihin kuwo dhabarka aadin doona cadowgooda casharo adag ayaan u dhigi doonnaa meel walba oo ay naga soo weeraraan waxaan diyaar u nahay in aan difaacno dadka yaga dadkeena dhiiggeenna ayaan ku daafici doonnaa abi axmedna nolosha ayaan ku qaban doonnaa sidan haddii ay wax ku sii socdaan t b l f mar walba waxa ay diyaar u ahayd nabad laakiinse maamulka abi waxa uu u socdaa gumaad ayuu yidhi afhayeenka t b l f katajowreedha dhinaca kalena afhayeen u hadlay abi axmed oo lagu magacaabo bilena waxa uu yidhi dowladda ethoobiya waxay mas-uuliyad ka saaran tahay inay shacabkeeda ku sugan dalka oo dhan ay ka badbaadiso ficilada argagixisada ah dowladdu waxay sii wadi doontaa inay ka hortagto burburinta t b l f rabshadaha iyo dilalka ka dhaca gobolka amxaara iyo meel kasta oo ka mid ah waddanka afhayeenka si rasmi ah uma aanu sheegin dagaalkan inuu yahay kii ugu dambeeyey oo ay qaadeen ciidamadooda islamarkaana lagu soo afjarayo colaadda gobolka tigreega laakiinse waxa uu sheegay mar walba ciidamada ammaanka inuu waajib ka saaran yahay badbaadinta dadka iyo dalka dhinac kalena wararkii ugu dambeeyey khasaaraha ka dhashay dagaalada markii la eego dhimashada iyo dhaawac tirama leh oo waxaa lasoo sheegaya diyaaradaha in ay duqeeyeen meelo badan oo ay ku sugnaayeen ciidamada t b l f sidoo kale xitaa waxaa la sheegayaa waxyaale in loo geystay dad rayd ah oo diyaaraduhu ay duqeeyeen
TPLF qudhoodo iyaguna waxa ay madaafiic ku asqeeyeen magaalooyin dad shacab ay deganaayeen sidoo kalena waxa ay dagaal wiji ka wiji ay soo horjeemeen ciidamada military iyo kuwa amhaarada halkaas oo tiro badan oo dhimasho iyo dhaawac la soo sheegayo dhinaca kalena ciidamada Eritrea ayaa iyaguna dhanka xuduudooda la sheegayaa in ay ka soo dhaqaaqeen oo ilaa iyo 200 oo kilomitir ay hore u soo sikadeen halkaas oo iska caabin ay kala kulmayaan ciidamada TPLF Eritrea ayaa la saadaalinayay in dagaalka ay si rasmi ah u soo gali doonto isla markaana ay dhankeeda ka soo jabin doonaan TPLF oo markan la doonayo in ayadoo idil hal mar la tirtiro xitaa buuraha aan looga daba harin waxaa jiray sidoo kale qorsho uu waday Abiy Ahmed oo ku saabsan in ciidamo Ethiopia ah sidoo kale laga dejiyo dhanka Eritrea halkaas oo dagaalka ay ka soo qaadi doonaan iyo sidoo kale dhanka xadka Suudaan inkastoo Suudaan arintaasi ay fashilisay haddana dhanka Eritrea ciidamadaasi waa la diyaariyey hubkii ay ku dagaalami lahaayeenna mar hore ayaa laga dejiyey waddanka Eritrea iyadoo dhinaca kalena hubkii ciidanka dhanka Suudaan la filayey ee ku dagaalami lahaayeenna dowladda Suudaan ayba gacanta ku dhigtay kuna tilmaantay sharci darro in dalkeeda lagu soo geliyey xaaladda Ethiopia aad ayay u kacsan tahay dagaaladuna waxa ay yihiin kuwa aad loo hadalhayo ururada u dooda xuquuqda aadanaha waxa ay ku celcelinayaan in xaaladda la qaboojiyo dagaalka la damiyo isla markaana wadahadal lagu dhameeyo wax walba Abi Ahmed waxa uu sheegayaa dhammaan dalalka caalamka ururadan in arrimaha gudaha ee waddankiisa aan la soo fargelin karin markana ay tahay markii ugu dambeysay TPLF oo cagta la marin doono qubarada amaanka waxa ay sheegayaan dagaalada sida ay hadda ku socdaan haddii ay yihiin kuwa ku sii socda in TPLF ay dib u jabi doonto sababtu waxa la leeyahay TPLF bilooyin badan ayaa dagaalo lala galay oo weliba dagaalada hadda bilihii ugu dambeeyay waxay ahaayeen kuwo iyagu lagu soo dhaqaajinayay oo looga soo fogeynayay gobolkooda iyo magaalooyinka waaweyn iyo dhulka buuraha ah sidaasi darteedna hal mar la doonayo in maleeshiyaadka TPLF weeraro cir iyo dhul toos ah ilaa iyo maqale lagu geeyo taas oo keeni karta in saanad badan halkaasi ay ku burburto oo dhanka ciidanka ah waxyaalo badan ay soo gaarto ciidamada ama dhalinyarada u dagaalamaysa TPLF hadaba daawade adigu maxay kula tahay aragtidaada ku aadan dagaaladan soconaya iyo sida ay ku soo dhamaan karaan qaybta hoose ee commentiga inoo qoray fadlan waxaan ka codsanayna hadda channelka ku cusub tahay subscribe ino saar hadda saaxiibadana ka mid tahayna baraha bulshada inoo sii share garay warkan mahadsanid barnaamijkan intaanu mid lamid ku kulmi doono nabadgelyo assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh